halkan caawa waxaa fadhiya dad dhaqamo kala duwan iyo quruumo kala gedisan kasoo kala jeeda ee u yimid inay daawadaan bandhigga gabadh Soomaaliyeed oo baratay tolidda iyo naqshadeynta dharka casriga ah ee dumarka ay xirtaan. Zamzam ayaa caawa u soo labistay gabdho kala gedisan oo Soomaali ku jirto, waxaana ay soo xirteen dhar kala nuuc oo siyaabo kala gedisan loo isticmaali karo sida xafladaha, malxiisyada iyo aroosada dharkii ay gashan lahayd. Dabcan waa kuwo intooda badan loo sameeyey qaab asturan. Waa markii ugu horreysay magaalada Melbourne ee dalka Australia gudahaan gabar Soomaaliya muslima afrikaana ay barato naqshadan fashionka, isla markaana ay caawa halkan ay ku soo bandhigtay. Waxaan weydiiyey gabadhan bal inay iga waranto dareenkeeda maadaama ay ka mid ahayd gabdhihii soo bandhigay dharka ay tashay Zamzam. Hi, my name's Jacinta, and this is one of Zamzam's bridal pieces. It's a bridal gown, and she's handmade it from head to toe, all stitched and fitted just for me, and I absolutely adore it. I'm very happy that I put this shirt together, and I'm happy that I'm the first one to do it. Zamzam oo hadashay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in caawa bandhigeedu uu hirgalay, isla markaana dad badan oo goobta yimid ay durbaba ka dalbadeen naqshadaha ay soo bandhigtay qaarkood. Aabaheed Dr. Ali Noor Duale ayaa iiga waramay halganka Zamzam ay u soo martay inay caawa halkan soo gaarto. Waxaan ku faraxsanahay maanta showgan oo ah showgii ugu horreeyey oo noocaana oo laga sameeyo waddanka Australia. Siiba dhaqanka muslimiinta, waxaa muuqata in ay dadaalkii ay soo bilowday ilaa sanadkii kalaaska tobnaad uu hadda miradhalkiisii uu yahay, waxaana hadda ay degdeg u bilaabaysaa kambanigeeda cusub oo intii muddo ahba ka shaqaynahay Instagram-ka iyo online-ka, laakiin hadda jecel in uu tago qaaradaha kale iyo wadamada kale. Aniga oo Mulkeen Dalmar ah, waxaan caawa halkaan farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamij aad iyo aad oo heer sare ah oo Zamzam Duale, oo gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo magaalada Melbourne dalka Australia design dharka noo diyaarisay, oo dhar aad iyo aad u qurux badan oo saddex qaybood ka kooban meesha noogu soo bambardhigtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad ugu faraxsanahay dareenkayga inay Zamzam noo samayso design aan buraha xiran karno. Waxaan rajaynayaa inay maxaladahay sidaan oo kale mar kale ay dhacdo. Koox durbaan tumaysa ayaa ugu dambeyn soo gelbiyey gabadh loo soo xiray dharka aroosada oo ay Zamzam toshay. Hareeraheeduna ay taagnaayeen gabdho xirnaa dhar nashqado kale cayn ah ay toshay Zamzam soo xirtay, taas oo ay aad ugu riyaaqeen dumarkii ka soo qayb galay bandhigan fashionka ah. Waana munaasabadii ugu horreysay intaana qof ay ka soo qayb gashay ku soo bandhigto dharka kala caynka ama kala duwan ee ay tosha ama ay sanaacaysay. Dabcan aawo dadkii halkan ka soo qayb galay ay aad ugu farxay barnaamijkan ay Zamzam soo bandhigtay. Ibrahim Cumar Baafo, Wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.